ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Waxay taariikhdu ku beegan tahay 20ka bisha May sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah oo intiisa badan aan ku eegi doono shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dib u dhac ayaa ku yimid shirkaasi. Goorma ayaa la filayaa inuu furmo? Madaxda maamul goboleedyaduse goorma ayay ku soo wajahan yihiin Muqdisho? Roble mise Farmaajo ayaa guddoomin doona shirkan oo fura u noqon doona doorasho dalka ka dhacda hadii lagu heshiiyo? Madaxweynihii ugu horreeyay ee mid ka mid a maamul goboleedyada Muqdisho ayuu soo gaaray. Roble 5 qodob ayuu ka soo saaray shirkaasi ka furmaya Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe 2 sano kadib ayuu magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jubbaland. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay shirka Muqdisho isagoo sheegay arrinta kaliya ee uu ku guuleysan karay shirkaasi. Dowladda Turkigana jawaab lama filaan ah ayay ka bixisay eedaha mucaaradka ay u jeedinayaan ee la xiriira ciidanka ay tababartay ee Harem Cad iyo Gorgorro. Haatanna warkii ofisa ila wareedi ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa warbaahintu xaqiijiyay in shirka madaxda dowladda federaalka ee kuwa maamul goboleedyada ee la filayay in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho uu dib u dhac kooban ku yimid. Dib u dhac ku yimid shirka ayaa lagu sheegay mid farsamo, waxaana la filayaa inuu qabsoomo maalinta Sabtida ay ku beegan tahay taariikhdu 22-ka bishan May. Inta badan madaxda maamul goboleedyada ayaa ka maqan magaalada Muqdisho iyadoo la filayo in badankood ay soo gaaraan maanta Muqdisho, waxaana suuragal ah in maalinka xiga oo Jimco ah uusan shirku qabsoomin, taasoo u dhigaysa ugu yaraan Sabtida. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor ayaa ah madaxweynaha kaliya ee ku sugan caasimada Muqdisho, isagoo xaalay fiidkii ka soo degay garoonka diyaaradaha Dancadde, halkaas oo wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ku soo dhaweeyeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba in shirkan uu noqdo mid ay ka soo baxaan is-afgarad dhinaca doorashada, iyadoo rajo weyn laga qabo in Roble uu qaato kaalintiisa hoggaamineed iskana diido faragelinta dhinaca madaxtooyada. Haddaba Roble mise Farmaajo ayaa guddoomin doona shirkaasi? Farmaajo ayaa guddoomiyey dhammaan shirarkii hore ee dhexmaray isaga iyo madaxda maamul goboleedyada oo ugu dambeeyey kiyafisyoni ka dhacay, ha yeeshee maadaama uu iminka maamulka doorashada ku wareejiyey Roble, waxaan caddayn inuu weli kaalintaasi haysan doono iyo in kale. Xog gaar ah oon helna ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaare Roble laga yaabo inuu ogolaado madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu furo shirka, balse isagu uu hoggaaminta yeelan doono, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Farmaajo shirka uu hoggaamin doono isla markaana Roble uu noqon doono dhexdhexaadiyaha Farmaajo iyo madax goboleedyada. Shirka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo xerada Xalane, waxaana xilligan magaalada Muqdisho ka socda kulamo ay isku horfadhiyaan guddiyada ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo lagu sii gogol xaarayo shirka weyn oo madaxdu ay isugu imaanayso. Waxaa suurtagal ah in qaar ka mid a madax goboleedyadu ay ku gacanseeraan haddii Roble uu hoggaaminta shirka siiyo Farmaajo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hore Farmaajo ugu eedeeyey fashilka shirkii looga arrinsanayay doorashada, waxaana si weyn ay u diidan yihiin in Farmaajo mar kale uu ku lug yeesho ama door laga siiyo hoggaaminta shirka cusub. Haddii Roble uu qaado tallaabo uu maamulka shirka ku siiyo Farmaajo, waxay muujin kartaa in aanu u madax bannaanayn howsha la sheegay in loo eegmaday, taasoo mar kale fashil hor leh u horseedi karta shirka maamulada dalka iyo dowladda federaalka. Qodobkan ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ay tahay in go'aanka looga gaaro ajendayaasha shirka. Astaamihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen in Roble aanu sidaasi samayn doonin. Roble ayaa iska riixay isku day ay madaxtooyada Soomaaliya ku doonaysay inay ku farageliso hawsha la xiriirta hoggaaminta arrimaha doorashooyinka. Ilaa uu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in Roble uu diiday soo jeedin ka timid madaxtooyada ahayd in Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka loo soo wareejiyo xafiiskiisa si uu kala shaqeeyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey miira dhalka shirka loo ballansan yahay in Muqdisho uu ka furmo. Ra'iisul wasaare Roble ayaa soo saaray qoraal ku kooban 5 qodob oo isugu jira oo rajo gelin, codsi, mahadcelin iyo ballanqaad. Qodobada uu soo saaray waxa uu ku yiri, waxaan u diyaar garownay
shirka golaha wadashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka waxaan filayaa in si habsami leh uu noogu furmo guulna noogu dhamaado si dalku u aado doorashada furan oo heshiis lagu yahay waxa iga go'an fududeynta wax kasta oo horseedi kara in shirkani uu guuleysto siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa taageeradooda dadaalada aan wadno waxaana ka codsanayaa garab istaag waxaan eebba ka baryayaa in hawshan uu noo fududeeyo ayuu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta dhanka kale madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jubbaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jubbaland kuwaas oo laga sugayay muddo badan liiska cusub ee wasiirada waxaa kasoo dhex muuqday siyaasiyiin culus oo mucaarad ku ahaa madaxweyne Madobe waxaana laga xusi karaa Cabdi Naasir Seraar iyo kuwo kale sidoo kale wasiirada cusub ee Jubbaland waxaa ku jira Jeneraal Maxamed Warsame Darweesh Maxamed Ibrahim Oogle iyo Maxamed Cabdi Qaliilo Axmed Madobe waxa uu dhanka kale ka hadlay shirka Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in hadii farmaajo uu faraha kala baxo amniga iyo arrimaha doorashooyinka isla markaana uu ka dhabeeyo tallaabadii ugu wareejiyay ra'iisul wasaaraha uu ku kalsoon yahay in khilaafka doorashooyinka loogu heshiin doono shirka ka dhacaya Muqdisho Axmed Madobe ayaa sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ra'iisul wasaare Roble uu qaato mas'uuliyadiisa isagoo u ballan qaaday in si buuxda uu la shaqeyn doono Axmed Madobe waxa uu sheegay in haddii saldhig doorashada looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay aad u fududahay in laga heshiiyo arrimaha harsan ee la xiriira farsamooyinka qabsoomidda doorashada mar wax laga weydiiyey mowqifkiisa arrinta gobolka Gado ayuu sheegay in kasiimid ahaanshaha Jubbaland ee gobolkaasi aysan wax gorgortan ah ka geli doonin gobolka Gado arrintiisa wax aan ka gabanayna maaha Jubbaland ayuu ka tirsan yahay dastuurka dowladda dhexe ee kan Jubbaland ayaa isku sii u qeexaya waa in maamulka gobolkaasi lagu soo wareejiyay Jubbaland ayuu Axmed Madobe sidoo kale Axmed Madobe ayaa wareysigan kaga jawaabay eedeyntii farmaajo ee ahayd in shirka Afisyoni ay fashiliyeen Axmed Madobe iyo Siciidani iyagoo ka sheeda la qaadanaya shisheeye waxaana eedaasi uu ku gudiyay isla farmaajo isagoo sheegay in shirkaasi uu fashiliyay isagoo ka sheeda la qaadanaya Aasiyas Afworkiga Eritrea iyo Abiy Axmedka Itoobiya ugu dambeynna dowladda Turkiga ayaa jawaab ka bixisay eedaha mucaaradka Soomaaliya ee la xiriira haramcad iyo gorgor dowladda Turkiga ayaa si lama filaan ah kaga jawaabtay eedeen ay midowga musharaxiinta u jeediyeen xukuumadooda taas oo ay kaga cabanayeen howlgallada guracan ee loo adeegsado ciidamada ay u tababaraan dowladda federaalka ee haramcad iyo gorgor wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo ka jawaabaysa arrintaasi ayaa iska fogeysay in mas'uul ay ka tahay falalka lagu eedeeyay ciidamada ay u tababartay dowladda iyadoo sheegtay inay jiraan dad magacadil ku sameynaya dadaalada uu Turkigu ku taageeray Soomaaliya waxaan ka warhaynaa dad wada olole lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya waxaa la og yahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha balse isku daygooda ayaa ah mid guul dareysanaya ayaa lagu yiri qoraal kooban oo wasaaraddu ay kaga jawaabtay eedeyntaasi dowladda Turkigu waxay door hormuuda ka qaadataa dadaalada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamo nidaamsan oo anshax leh isla markaana mideysan oo ay leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya Turkiga ayaa ku doodaya in ciidamada ay tababaraan ay si toosa u hoostagaan ciidanka qaranka Soomaaliya ayna mas'uul ka tahay dowladda federaalka taasoo ay gaashaanka ugu daruurayso cabashadii mucaaradka ay ku aadanayd ciidamada ay tababaraan ee sida qaldan loogu adeegsado arrimaha siyaasadeed ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramcad iyo gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga ayaa lagu eedeeyay in awood xad-dhaaf ah ay u adeegsadeen mucaaradka oo khilaaf ku aadan arrimaha doorashada uu kala dhexeeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday halkii lagu adeegsan lahaa la dagaalanka argagixisada mucaaradka ayaa ku eedeeyay ciidamadaasi inay ku lug lahaayeen iska hor imaadyo ka dhacay Muqdisho 19-kii bishii Febraayo iyo 25-kii bishii Abriil ee sanadkan kuwaasoo qalqal geliyay ammaanka caasimada sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa horay u sheegay in gaadiidka gaashaaman ee Turkiga uu ku taageeray ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caburinta shacabka